السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن داود يال لدي لحانتين بدون دافئة داد كجوكتان واحد كسور دواتان واركو وين سومالي دي عرم كاد كداوتان حانتو واركا قطب داد كداوان دونتان وحاكا مدنقون يا حسن شيق محمود مدحمنا هاي جمهورية دفترانكا سوماليا يكوح دي سد ملشديد ودولان كيوغوري يكو قاديا عبدالعزيز حسن محمد لفتقران حلي آفر لاباتان كساع إنو سوا دن وكو آدن يهي إنو سفر كو غارو مغارد بردابي عاسم دكو ملغار كان ماملوكا كونفرق لبيت سوماليا يعبسي آدو حوغن وكسو وجه دي كوح داد ملشديد هقام يها ماملوكا سي عبدالعزيز حسن محمد لفتقران ودين سو قد بندو الناسح بيال محيس الكوكو يسا عبسداس حوغا ايان كجهن برامجوريت كان اياد كو داوان دونتان محاكو سو بيعيقا وقت حادر كان نسفر كي سوغو هرياتان يديبو دورشي سحاسن وكو غارو لافت غرانس وربحنو ترحان بحسن اياد دين سو قد بندو النا برامجوريت كان اياد نكو داوان دونتان ساح بيال وحو كلو برامجوريت كان اياد كو داوان دونتان مامولكا سومالي لان او تاغن مرحالات دي كون ساقال بقول كو يساقاشن كي سومالي ولن يتاغنيد يه تلابدي وكو فاشل مي حكم كدالكان لوغو توري شال محمد زياد بري ايو كو دقاق يا كورنيل موسى بيحي عبدي وكم دها كورنيل دي وكو ادي غنجي جال محمد زياد بري يا حكم كي وكو سومنغوري زياد يو كو دقا يا شعب كرير سومالي لان بحي تهيسي هل كو ودا سومالي لان حوغان كغيهنا ودين سو قدبن دونا برامجوريت كان اياد كو دابون دون تان هادو يبوين كرانق دا ساحبيال وحاو كلو هاد كو دابون دون تان وررق او قدن بيه سومالي دا يه شعب كو سومالي دا اسي آدا ولا يابن تلابد او قاد يا حسن يكو آدن دولان كا كونفرق البيت سوماليا قد بدا سي قد بكالات كو دابون دون تان ساحبيال حلكني واحن توررق ادية تامركي كو غوريسي يكسو غاري وحن كاعو سانينا سبسكرايب بجنال كاننا سيدو كلاقن بيل كفرو سي ورر كور بحنا دور زيد آنو صور دقني يكسو غاران داودي مهاتسيني دا هداد كم انتا ساحب دان غاسك سوحان يحسو سينا مقال كان شري لايكسار سي اسحاب ونكسن وديو كلا مهلا داودي آنكو بلاونو مدحونا حي جمهورية دا فدرال كصوماليا حاسن شيق محمود ايال لقو دا ينو سفر كيسي يغوري وكوستاقو مغالا دا بيردابي عاسمد دا كوميل غاركا واح دولاد غبرادكا كونفر قلبات سوماليا هالكاس ويكا الوصان تاحي ساد سياسة داد وصالكا كويسا مدوحيلادكا كونفر قلبات حقامية دا عبدالعزيز حسن محمد لفتقرين دوان شخصيات آدو قدو مدح منها طبنات ايام مغالدة عاصمة دايها مغدشو كبلا بي كولوما اللوغة سوهر جيدو مدح منها كونفر قلبات سوماليا عبدالعزيز حسن محمد لافتقرين تاس اياد دور بدلسي مدمدو حوغان او سوكال دحقالي لابدا عرف وجيدك اقوين يا حسن شو محمود او تاقية بيدابو اياه انو لكل مايو لافتقرين او مدحليد كيسو كدامادي او كدامي هكالية لحبلود بحونا كلا حال دونا سيدي دورا شادا مدحوينها ما ملكاسو لعلهد وقتي يدا قدام بنتي ديسمبر سنة كان لابكون لابي لاباسن انت بدن شخصيات كسياسة دو كومة تلابير يبكول يشبه لاوسي او بدن كوا كدابن حسن شو محمود ايو عبدالعزيز عزن محمد لفتقرين كورو يستاقي ان اي كراس تبار لابان كو ترتمان كواس او حليقان بقوليس ادو حوغن او كسواري يحبا ninti kursi gaasi left grid wuxuu aad ugu dhawaa kooxdii farmaajo waxa la rumaysan yahay inuu saameyn xoogan ku lahaa golayaasha baarlamaanka maadaama hoggaanka ahaa maamulka ee ka soo baxay libaanada ugu badan madaxtooyada ayaa la fahansan yahay inay faragelin ku sameyn doonto maamulka beedabo maadaama uu xamid farmaajo qeyro iyo fahad yasiin si jaajuub ahi ay ku dhiseen sanadkii markuu ahaa 2018 dabeecadeedii December markaas uu xabsiga ee degan wadaadka ugu magacaabo Muqtar Rubu Cali oo Mansuur taasoo ku sii muujin karta tilaabta gurcan ee qaadeen ba maamulki farmaajo majra u haye balse Cabdulaziz Ahsan Maxamed Laftagran yaa absaad uu xoogan yahay kasoo wajahday kooxda dambul jadiid in xilkiisu ku weyn karo saameyn togan ay ku yeelan karta hab maamulkooda
sikastaatee kooxda damul jadiid ayaa hargidan aad u xoogan kula jirto haraadiga maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sida intay xukunka joogan ee kaga suulin lahaayeen inay qayb kaga noqdaan maamulka soomaaliya iyo federalismka soomaaliyaba haasa ayaa socdaalkiisa ugu horeeya ajendaha ugu weyn ah in shacabka reer beedhow iyo guud ahaan deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya inuu ka soo horjeediyo isna horkeeno maamulka oo majira u haya Cabdulcaziz Xasan Maxamed laft garan si gebi ahaan idaaqada ugu saaraan kalabar saddex u meel laba meel oo ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba kuma qanacsano. Maamulida Cabdulcaziz Xasan Maxamed laft garan iyagoo si dictator jiib oo kala waadeegsado qofkii ka soo horjeesta kana aragti duban kana soo masaafuriyay sidoo kale xabsi iyo dil isugu daro. Cabdulcaziz ayaa sidoo kale xaaladdu ugu sii dari kartaa haddii lagu magacaabo haddii wadaadka lagu magacaabo Mukhtar Ruub Cali oo Manzuur iyo Xasan Sheekh Maxmuud xabsi guri Muqdisho oo ka dhigay Faad Yasiin Xaaji Daahir shantii sano majra u haye Maxamed Cabdullaahi farmaajo lagu soo deeyo shacab reer Koonfur Galbeed ayaa si aad ah u taageersan wadaadka lagu magacaabo Mukhtar Ruub Cali oo Manzuur taa xaaladdu jihad kale iyo dhaba kale u yeeli karto hadii uu xabsiga ka soo baxo waxana taas ku sii muujin kartaa qalqalka aad ku weyn oo hadduba ka dareemayo Cabdulcaziz lafta garan Maxamed Cismaan Jawari Shariif Xasan Aadan wa Sharaf Sakiine iyo sidoo kale Cabdiweli Muude iyo xilibanada kale oo kamid ah Professor Dalxa oo xilibanada ka soo jeeda saddexda gobol ee ka sameysan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gibahan saddex kimida wuxuu soo diiday siyaasiyiinta sabqriinta inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 12aad isagoo u diiday u tartamida kuraasta qaar ee taala maamulkaasi. Professor Maxamed Umar Dalxa 20kii sano ee tagtay kasoo bilaaw hijiska carta ayuu kamid ahaa golaha shacabka balse kursigii soo yaalo banaawe gibahan waxa uu diiday inuu u tartamo Cabdulcaziz Xasan Maxamed laft garan Maxamed Sheekh Ibraahim Muudey waqtigii ku xigeenkii koobaad ee golaha shacabka waxa gabi ahaan u diiday kursigiisa inuu tartamo Cabdulcaziz laft garan si uu ugu qanciyo ulo hadda uu nisan barnaamijreedkeena Daawud Iyal halkani waa channelkeena YouTube-ka ee xanta wararka hadii ay tahay markii ku goreysay ku soo gaaray Daawud waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe jiraan channelkeena si wararka warbixinada wareysiida aanu soo dhignay ku soo gaaran hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaska si waxaan naga xusuusinaa muqaalkan share like sar qaybto sar aktaad no grab oo ino mihim daawade si asxaab wanaagsan oo qadrin iyo xusmad naga lixiso adoo kala aanu helno dhinaca kale si hadii aan eegno markan barnaamijreedkeena hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu xantaa in markan wixii ka dambeeyo uu qaaday dhabihii jarnaalkii uu ku shaqeyn jiray 19-kii ee Professor Jaale Maxamed Siyaad Bare Muuse Biixi Cabdi ayaa ku socda jidka uu ku jabay farmaajo isagoo damacsan in muddo kororsi sharci darro ah uu sameysto san qaban doorashada madaxweynaha xisbiyada mucaaradka yarinkan aad u diidan oo maalmahan buuday oo la xoogley waxa ayna abaabulayeen barnaamijyo lagu dalbanayo in doorashada ay ku dhacdo xilligeeda November 2022 labada xisbi ee mucaaradka ee kala ucud iyo wadani ayaa waxay sheegay in tacdoonka sameyn doonaan isla markaana aysan aqbali doonin in maalin uu ku darsado Muuse Biixi Cabdi xukunka Soomaaliland ayaa waxa tan iyo 2017-kii madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi oo ka socday xisbiga kulmiye kaasoo lagu dhaliilay hoggaan xumo oo ay u sii dheertahay caburinta mucaaradka ee saxaafadda waa wadadii uu maray farmaajo 2020 iyo Jaale Maxamed Siyaad Bare 1999-kii oo laba sano muddo kordhin ahay markii uu sameystay laga horyimiday isla markaana uu dagaal ka dhacay Muqdisho Abriilkaas oo 1,000 qofood ay ku barakaceen ayraatay 100,000 qofood ay ku barakaceen. Muuse waa military gii hore ciidankii ciidanka Soomaaliya uga soo mid ahaa waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay hogamiye kaliya tarisa xukunka aad u jecel sidoo kalena wax walba awood u maquuma taas oo kaga soo minguuriyey Jaale Maxamed Siyaad Bare oo ka shaqeyn jiray waqtiga madaxweynadkiisa. Si kastaba tii shacabka Soomaaliland ayaa turid u baahan guud ahaan waxaan inta Daawud Iyal barnaamijreedkeena ka daawanaysiin jiraankeena YouTube-ka ee xanta wararka hadii aad tahay markii ku goreysay ku soo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe jiraankeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiida aan soo dhignay ku soo gaaran Daawade wad ku maasnaa daawashada muqaalkan waxaan u madalaa muqaalkan kii xiga insha Allah.